waxaan ku guuriyay oo kugu nikaaxiyay muno daahir maxamed siyaad oo aabaheed ii wakiishay maharkeeduna uu yahay 35 gram oo dahab ah noociisuna uu jidda yahay aqbalay nikaaxa muno daahir maxamed siyaad noo guuriyay waa mudan ayaan maalmaha ka mudan waa maalintu meherkoodu dhacay labada ismulkiyay waa mudan ayaan maalmaha ka mudan waa maalintu meherkoodu dhacay labada ismulkiyay waa mahadale maantaba jacayl kiinii murbaxay loo wada mushcaraan waa mahadale maantaba jacayl kiinii murbaxay loo wada mushcaraan مسلحية مريمة ما لبيستو مرحبية كالقحل مرة واحد وانا قمود انتهي مسلحية مريمة ما لبيستو مرحبية كالقحل مرة واحد وانا قمود انتهي نقمود انتهي warkala kama dhaqno inaan u duceyno reerka cusub meesha lagu dhisan baa ka dhiman reerkii laga soo doonay iyo reerka soo doon labada waa mahadsan yihiin waxaan is leeyahay waxaa nasiib la ninkii gabadhiisa laga soo doonay ilaahay nasiib gaar uu siiyay kuwii si wanaagsan iyo reer wanaagsan noqdaan Allah ka dhigan leenahay waana rajaynaynaa dad badan inuu ku daysado sidan oo kale laga dhigo xataa haddii aabaho kaliya laga soo doonto waa sharaf marka waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa ta'ala reerkii lagu nasta Allah ka dhigo reerkii xafladan quruxda badan lagu baxshay sidii uu qurxay hadda uu qurxanta u sii qurxan Allah ka dhigo dhamaanna waxaan leenahay annagana kuwii gadaashooda wixii ka dambeeyo la hagaajiyo Allah naga dhigan leen waxaan leeyahay hambaliyo wiil iyo caano gabar iyo caano reer barakaysan oo sida tolku ama qaraabadu ay jeceshahay ah oo dhaqan wanaagsan iyo nolol fiican iyo baraka iyo awlaad iyo khayr kala hela Allah in ka dhigo ducadii nabigeena Muhammad alayhi salatu wasalaam ya meeshaan oo kale munaasabo ah barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa baynakuma bil khayr ilaahay idin barakeeyo khayrna ilaahay in ku kulmiyo xilligan waxay la tahay xuquuqa qof walba aan awal hore u saarayna ku laazimtay kuwii xuquuqdooda guta qof walbana mas'uuliyadda uu qaaday ilaahay uga cabsado ilaahay in ka dhigo reer barakaysan lagu liibaano adinku aad ku degtaan ilaahay baraka iyo dad oo idin kala siiyo Allah in kaga dhigo